saaxiibyaal halka aad naga daawanaysaan waa toobta wararka waxaan idinka codsanaynaa inaad share gareysaan muuqaaladeena youtube-keena aad subscribe saartaan waad ku mahadsan tahay daawada ka falcelintaada muuqaaladan halkan soo gelino hagaag haddii aan hore u sii gudagalnana warbixinadeena waxaa ka mid ah ciidamada dowladda ruushka ayaa dib weerar xoog leh ugu soo qaaday islamarkaana dagaal adag ka wada gudaha iyo agagaarka magaalada la yiraahdo Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine sidaasi waxaa ku waramay il wareedyo dhinaca militariga Ukraine oo aanay magacooda shaacin shalay ayay ahayd markii uu soo yeeray warka sheegaya in ciidamada dowladda ruushku ay isaga baxeen magaalada Kharkiv la yiraahdo oo tan labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine si kastoo ay ahaataba dagaal ayaa soconaya waxaana dib u soo rogaalceliyay ciidamadii dowladda ruushka ee shalay la sheegay in magaaladaasi ay isaga baxeen sirkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Ukraine ayaa sidoo kale la hadlay warbaahinta isagoo na sheegay inaanay macquul ahayn in ciidamada dowladda ruushku ay mar kale gacanta ku dhigaan ayuu yiri haddii se ay xaaladda ka sii darto oo ay marba marka ka dambaysaana dagaalku uu sii socdo taasi waxa ay dhib ku noqon doontaa ciidamada waddanka Ukraine hadda waxaa la leeyahay ciidamada dowladda ruushka oo shalay gelinkii hore isaga baxay goobo ka mid ah magaalada la yiraahdo Kharkiv ayaa imika dib ugu soo laabtay dagaal qaraar ayaana soconaya dagaalka saacadihii la soo dhaafay ayuu dhacay ilaa iyo haddana ma jiraan wax rasmi ah oo ay warbaahinta caalamka ay ka qortay oo khasaaraha dagaalka iyadoo la warinayo in ciidamada dowladda ruushku ay si weyn u qabsanayaan gudaha magaaladaas iyo daafaha oo markii horeba ay go'doomiyeen haddii dowladda waddanka ruushka ay ciidamadeedu mar labaad weerar xoogganinta ay ku qaadaan isla markaana ay gacanta ku dhigaan wax ka badan ciidamada dowladda dalka Ukraine goobaha hadda ay gacanta ku hayaan taasi waxay noqon kartaa awle kale oo aad u culus dagaalkuna waxaa ku dhintay ilaa iyo hadda tiro rasmi ah lagama hayo ciidamada dowladda ruushku markii hore waxa ay tageen ama ay haysteen banaanka iyo gudaha magaalada meelo ka mid ah laakiin culayska ugu badnaa ayaa saarnaa in markaasi dibadda magaaladu ay ka go'doomiyeen ciidamada Ukraine ciidamada dowladda Ruushka sidaasi daraadeena aanay macquul ahayn in marka ciidamada dowladda Ruushku ay si degdeg ah isaga baxaan iyadoo dagaalkanu marba marka ka dambeysa uu sii soconayo imika wararka soo baxaya waxay sheegayaan in magaaladaasi ay ku xoogan yihiin ciidamada dowladda Ruushka iyadoo la warinayo in kuwii Ukraine iyaguna ay albaabada isaga baxeen laakiin warkaasi ma aha war xaqiiqa oo la caddayn karo waa un wararkeesa soo taraya ee goobahaasi laga heli karo laakiin sida uu sheegayo nin mas-uula oo la yiraahdo si gaar ahna la taliye sare wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine oo la yiraahdo Fadim Danayesko ayaa telefishin dalka Ukraine ku yaala uu sheegay in magaaladaasi uu dagaal ka soconayo xaaladana ay tahay mid aad u caakiran ma sheegin haddii dagaalku markaa dhimasho iyo dhaawac badan uu dhaliyay iyo in kale laakiin dagaalka ma joojinayno waxaan ku sheegayaa in hadda ay xaaladdu tahay mid adag ayuu yiri ciidamada ruushku hore ayay ugu baxeen magaaladaas mar labaad kuma soo laaban doonaan oo waxaan xoojinaynaa arrinkaasi ayuu yiri tani suurtagal ma aha in mar labaad aan joojino dagaalka amaba ay kuwaasi magaalada ku soo laabtaan ayay saraakiil muhiima oo dalka Ukraine u dhashay warbaahinta u sheegeen magaalada la yiraahdo Kharkiv waa tan labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine imikana dagaalka xoogga leh uu ka soconayo waxa uu noqon karaa mid wajiyo kala yeesha sababta ay markii horeba ugu baxeen ciidamada dowladda Ruushka ayaaba wajiyo kala duwan lahayd oo siyaabo kala duwanna looga faalloonayay Kharkiv waa magaalo aad ugu muhiima ciidamada dowladda Ruushka haddii magaaladaasi xoog iyo xeelad mid un looga la wareegaana xaaladdu waxay noqon kartaa mid iqarsa oo ay dowladda Ruushku
ku gaariso jab weyn iyadoo ay gureenay guuri kulaanon karto laakiin ma aqbali doona madaxweyne Vladimir Putin in Kharkiv laga la wareego su'aashaasi jawaabteedu degdega ayaa noqonaysa maya sababtu waxay tahay magaaladan inay tahay furaha labaad ee waddanka Ukraine weerarka imka soconayna waxaaba macquula in ciidamada dawladda Ruushku ay awood geliyaan isla markaana ay si dhow gacanta ugu dhigan ma jirto hadda wax awood ina arabaaniya oo hadda halkeen kara awooda Ruushka marka laga reebo qadarta ee qoran laakiin dhamaan waxyaabahan sababtu ugu noqon laha baaqashada weerar cusub ayaa baabay sida barafkii daay oo inta badan joogsida iyo roobkii culayska badan keenay oo isaguna imka hakaday taasi waxay fududeyn doontaa guusha ciidamada dawladda Ruushka iyo sidoo kale to jabki ciidamada dawladda Ukraine iyo sidaasi salaamida jab culus oo kuwa Ruushka gaaray iyo guul Ukraine ciidamadeeda deris la noqon guul ciidamada dawladda Ukraine deris la noqota suxufi jooga magaalada la yiraahdo Kiev oo magaciisu uu yahay Mansur Mirolev ayaa sheegaya in dagaalka Ukraine ka soconayo uu yahay mid aan la fahmi karin oo wajiyo badan dagaalkii ugu dambeeyay ee Ukraine ka dhaca oo si toos ah isaga hor yimaadaan magaalada muddo go'doon sanayd ayaa waxa uu ka soconaya Kharkiv magaalada la yiraahdo madaxweynaha waddanka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa dhawaanahan ka gaabsaday in uu wax badan ka qoro dagaalka ka soconaya dalkiisa marka laga reebo inuu dhabta u sheego madaxda caalamka dalkiisa soo booqanaysa taasi waa hubaal inuu ku calaacalayo rajabeelnu uu ka muujinayo markaasi in dawladda Ruushka ay ku qanacdo in ciidamadeedu ay ka saarto gudaha dalka Ukraine waxa uu ka walwalsan yahay sida ay noqon doonto xaaladda iyo mustaqbalka waddanka Ukraine ceeb ayuu u arkaa in isagoo ceeb marna la qaadin karin ayuu u arkaa in isagoo oo madaxweynihii dalka Ukraine xilkana hayo ay Ukraine noqoto qayb ka mid ah dhulka Ruushka dhinaca kalena waxa guul u ahaan lahayd si kastaba ha ku timaadee in la hakiyo colaadda culus ee waddanka Ukraine ka soconaysa taasise labadooda taasise hadda mu muuqato adii aan imka loo qalab qaadan dhinaca kalena Vladimir Zelensky waxa uu rajabeel kale ka muujiyay taageeradan afka dhaafsiisnayn ee dalalka NATO iyo reer galbeedka isagoo ka codsaday sida ugu muhiimsan ee xabad joojin lagu gaari karaa inay tahay in Ruushka la tuso marka horeba inay jiraan awood la loolimi kara isagoo meesha laga saaraya rabitaankiisa guusha ku saabsan ee uu isku arko inuu yahay laacibka dunida aanay ciidana markaasi loodin karin hadda waxaaba muuqanaysa in dawladda Ruushku ay iska raj hadda waxaaba muuqanaysa in dawladda dalka Ukraine ay soo weyn isaga raj dhigtay marka laga hadlayo taageero military oo ka timaada dibadda marka laga reebo gantaalada la siinayo qaarkood bay su'aal ka taagan tahay iyo kuwa dawladda Ruushka lagu ku iyo hubka lagu taageerayo ciidamada dawladda Ukraine loogana soo horjeedo kuwa Ruushka oo imka madhalas u muuqda.